kusoo dhaawaya caalamka qodobada wararkeena ugu weyn waxa ay kala yihiin madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya su'aalo ku aadan xilka xayoobin kadib markii lagu eedeeyay inuu dawlad shisheeye weydiistay inay gacan ka siiso si uu dhaawac ugu geysto siyaasi la tartamaya warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa dacwadda xilka qaadista Donald Trump warar kale caawana waxaa ka mid ah xildhibaanada Britain ayaa shaqadooda dib ugu soo noqday kadib xukunkii taariikhiga ah ee shalay maxkamadda sare ka soo saartay hakinta baarlamaanka waa ganacsi halis ah saynisyahanno ayaa ku dadaalaya inay helaan dawo looga hortegi karo sunta dilaaga ah ee maska waxaanu la kulannay nin kiciyay olole looga hortegay in biyo xireen laga dhiso keymaha Borneo kala soo BBC News Somali telefishinka raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waa anigu maxamed cabdi xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay aqalka cad ee dalka mareykanka ayaa soo saaray fariimo taleefano ay isdhaafsadeen madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Ukraine arinta ayaa kicisay in madaxweynaha dacwad lagu soo oogo waxa la xigtay Donald Trump oo weydiisanaya hoggaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky in uu baaro musuqmaasuq la sheegay in loo haysto Joe Biden oo madaxtinimada dalkaasi kula tartamaya Donald Trump hadaba madaxweynaha ayaa la soo xigtay isagoo leh Mr Biden xilliga uu madaxweynaha ku xigeenka ahaa inuu joojiyay baaris ay wadeen dacwad ogeyaal Ukraine ah oo ku saabsan shirkad shaqaalaysiisa wiil uu Joe Biden dalay shirkada telefoonka ee July dhacday waxa ay timi maalmo kadib markii madaxweyne Trump uu ku amray dawladda in ay celiso malaayiin dollar oo gargaar military ah oo la siin lahaa dalka Ukraine Trump wuxuu beeniyay eedaha inuu gargaarkaasi u adeegsaday awood uu ku waxyeelaynayo qofka isaga la tartamaya shalay ayay hadaba Nancy Pelosi oo xisbiga dimuqraadiga ugu sareysa sheegtay in madaxweynaha uu leeyahay mas'uuliyadda ficillada madaxweyne Trump waxay muujiyeen xaqiiqda sharaf dhaca ah isagoo qiyaamay dhaartii uu maray qiyaamayna amniga qarankeena iyo sumcadda doorashooyinkeena sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa in aqalka wakiiladu ay hore u wadaan su'aalo weydiinta ku aadan xilka qaadista wahagaag madaxweyne Donald Trump ayaa iminka ku biiraya liis kooban oo ay ku jiraan madax hore la isugu dayay in xilka laga xayoobay isagoo iminka su'aalo la weydiinayo horey waxaa la isugu dayay in xilka laga xayoobiyo madaxweyne Andre Johnson 1986-kii iyo madaxweyne Clinton 1989-kii hase yeeshee labadaba xilka waa ay sii hayeen kadib markii lagu heli waayay dambiyada lagu soo eedeeyay dhanka kale madaxweyne Nixon ayaa isagu iscasilay ka hor inta aanan hanaanka xilka xayoobista aanan si rasmi ah loo bilaabin Haddaba si aan u eegno taariikhda xilka xayoobinta hoggaamiyasha dalka Mareykanka iyo haddii tilaabadan iminka ay wax la taaban kara ka soo bixi doonaan iyo in kale waxaanu arintaasii wax ka weydiinay wariyaha BBC-da ee Waqooyiga America Gary O'Donoghue Impeachment simply just means, you know, bringing charges and that would have to be voted upon on the House. Dacweynta madaxda waa in eeda lagu soo oogaa. Taasina waa in laga codeeyo aqalka wakiilada oo inta badan ay ogolaadaan eedeynta. Kadib eedahaasi ayaa la horgeynayaa sanadka. Sanadka ayaana ka fariisanaya. Waxaad u baahan tahay saddex meelood laba meel inay u codeeyaan in madaxweynaha lagu helo dambiga oo xilka laga qaado. Ma jiro madaxweyne xilka laga qaaday ilaa 240 sano dalkan. Cidna xilka loogama qaadin habka dacweynta madaxda. Laba madaxweyne oo kale ayaa dacwad lagu soo oogay, balse laguma helin dambiga. Dhammaadkii sagaashamaadkii, Bill Clinton iyo Andrew Johnson 1986-kii, haddii ay xusuustaydu sax tahay. So it is a pretty rare and important process. Waana hab muhiim ah. Dastuurka ayuu ku salaysan yahay balse siyaasad ahaan waa arrin hal dhinac ah khaasatan maalmahan waxaad u baahan tahay saddex meelood laba meel oo sanadka ah marka waxay ka dhigan tahay 20 jamhuuriga inay u wareegaan dhinaca madaxweynaha dacweynaya taasina ma dhacayso waxa dimuqraadigu ay rajaynayaan waa habka baarista ee isku keenaya dokumentiyada oo dhammaan intaasi bannaanka keenaya ma ku filan yihiin in ay dhaawacaan madaxweynaha doorashada sanadka 13 bilood ayaa ka harsan doorashada guud ee Mareykanka waxaa ka bal markana hadii aan ogaano qodobada kale ee ku jira wararka caawa
dalka Mali lix qof ayaa dhimatay kadib markii booyad shidaal ay ku qiraxday bartamaha magaalada caasimadda ee Bamako. Waxay dhacday kadib markii gaadiidleydu ay ka leexdeen waddadii caadiga ahayd. 64 kale ayaa si xun u dhaawacmay, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in uu dab halkaasi ku halcay, kaas oo waxyeeleeyay gawaari halkaasi u dhaweyd. Isbeddelka cimilada dunida ayaa badaha dunida u beddelaya khatar weyn oo ku soo fool leh aadanaha. Sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay qaramada midoobay soo saartay, waxa ay warbixintu ka digaysaa in heerka joogga badaha ay si degdeg ah kor ugu kacayaan in ka badan intii hore loo saadaalinayay, waxayna arrintaasi halis gelin kartaa boqolaal milyan oo dad ah oo ay fatahaado harqinayaan dhammaadka qarniga. maxkamad ku taalla Algeria ayaa xarig ku xukuntay Saciid Bouteflika oo walaal ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Cabdicasiis Bouteflika. Waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah, isaga iyo laba kale oo ka mid ahaa ama hore uu ahaa madaxka hay'adda sirdoonka ee dalkaasi iyo hogaamiye xisbi. Waxaa lagu eedeeyay in ay maleegiyeen shirqool ka dhan ah dalka iyo in ay carqaladeeyeen ciidanka militariga. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa furay garoon diyaaradeed oo cusub oo ballaaran oo laga hirgeliyay Beijing. Garoonkan caalamiga ah oo magaciisa la yiraahdo Daxing waxaa ku baxday lacag 63 bilyan oo dollar ah, dhismihiisana waxa ay qaadatay 4 sano. Waxaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ugu mashquulka badan dunida marka si buuxda loo howlgeliyo. Ilaa 100 milyan oo rakaab ah ayaa isticmaali doona sanadkiiba. Wahagag waa maalin kale oo mashquul badan siyaasadda dalkan Britain, iyadoo ay siyaasiyiintu ku soo noqdeen baarlamaanka. Waxay arrintani timi kadib xukunkii taariikhiga ah ee shalay ay riday maxkamadda ugu sarreysa dalkan UK, xukunkaas oo ay garsoorayaashu sheegeen in go'aanka ra'iisul wasaare Boris Johnson ee ahaa in la hakiyo baarlamaanka inta lagu guda jiro howlaha ka bixista midowga Yurub, taas oo ay sharci darro ku sheegeen ama sharci darraba ah. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Geoffrey Cox oo ka hadlay arrimahan ayaa sidan yiri: aad ayay fulay u yihiin. This parliament should have the courage to face the electorate. Baarlamaanku waa in uu lahaadaa dhiiranaanta uu ku wajahayo dadka codaynaya, balse ma wajahayaan sababtoo ah in badan oo ka mid ah waxay naga hor istaagayaan in aan midowga Yurub ka baxno. Kalfadhigii Saaka markay xildhibaanada aqalka ku soo noqdeen waxay lisdhaafsadeen doodo caro ay ka muuqatay. Xeerleylaha guud ee dowladda Geoffrey Cox waxa uu sheegay in mucaaradku ay fulayaal yihiin oo ay ka baaqsanayaan in doorasho guud la qabto. Xildhibaanka rugcadaaga ee xisbiga shaqaalaha Barry Sherman ayaa aad uga carooday hadalka xeerilaaliyaha oo afka dowladda ku hadlay. Waxa uuna yiri: No shame. Maanta ceeb iyo xishootoonna ma jiro. Xukuumaddani waxay si khiyaama ah u maaraysatay nidaamkii xiritaanka aqalka si aan golahan dimuqraadiga ahi u shaqaynin. Waxa uu og yahay inay taasi run tahay. Waxa uu halkan la yimi koofiyad garyaqaan oo bac ah si uu runta caad u saaro. Ninkan oo kale, xisbigan oo kale, hogaamiyahan oo kale iyo ra'iisul wasaarahan oo kale inay damiir iyo akhlaaq ka hadlaan waa sharaf dhac. Wadoodihii aadka u carada badnaa ee saakale isku dhaafsaday kalfadhiga baarlamaanka dalkan ilaa iyo iminka ma cadda waxa dhacaya, laakiin waxa aanu waqti xaadirkan ognahay in ay soo socoto khudbadda boqoradda ee ay dowladdu ku muujinayso waxqabadkooda sanadka dambe. Taasi weli waa ay harsantaa. Khudbaddaasina waxa ay dhacaysaa 14 Oktoobar. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa xilliga oo ku beegan 17 Oktoobar laga sugayaa Brussels si uu uga qayb galo shirka ama shirweynaha midowga Yurub. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu toddobaadyada soo socda uu heshiis cusub la gelayo ama ka gelayo ka bixista midowga Yurub. Waxyaabaha ugu xoogga badan ama xoogga saaraya ayaa ah xuquuqda muwaadinka iyo ganacsiga, laakiin heshiis ama heshiis la'aan
Boris Johnson wuxuu ku adkaysanayaa in boqortooyada Ingiriiska ay ka bixi doonto midowga Yurub 1-3 Oktoobar. Laakiin baarlamaanka ayaa hore u melmariyay sharci sheegaya inuu u baahan yahay inuu waqtiga kororsado si uu uga baxo wadaxaajoodka haddii uu ku khasbanaado inta haddii aanan heshiis intaas lala gaarin ka hor shirweynaha dhacayo bishaasi Oktoobar bartamaheeda. Laakiin dhammaan waxani waa wax isbeddeli kara mar walba. Waxa waliba dhici karta in doorasho guud dalkani uu galo. Wax la hubo ilaa iminka ma jiraan. Haddaba maxay taasi uga dhigan tahay hindisaha ka bixista midowga Yurub? Waa tan tafatiraha arrimaha Yurub ee BBC-da Cathy Adler. Xukunkan dabcan su'aalo ayuu ku dhalinayaa midowga Yurub. Boris Johnsonka ay la gorgortamayaan ma sii joogi doonaa? Goorma ayayse doorasho dhici kartaa? Xukunka iyo waxa UK ka dhici doonaba waa arrimo siyaasadeed oo u gaara UK, waana sababtaysan waxba uga dhihin guddiga midowga Yurub. Waxay doorbidayaan inay diiradda saaraan doorkooda ku aadan wadahadallada. Xukunkan wax weyn ma beddelayo. Shuruucda EU waxay sheegayaan inay dowladda uun la xaltamayaan oo uu hadda Boris hogaaminayo. Hogaamiyeyaasha midowguna wali waxay doonayaan in heshiis ay ku baxdo UK. Heshiiskaas in la isla meel dhigo lana saxiixo bisha dambe dhexdeeda. Waana sida uu Boris doonayo. Hase yeeshee, aad ayay u feejigan yihiin sida uu mar kale noo sheegay madaxa wadahadallada Brexit. Waagaag siyaasadda dalkan oo aad u kacsan iyo muran badan oo ka dhex jira siyaasiyiinta waan idinla socodsiinna halka ay caga dhigto. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaas oo aad ka heli doonto muuqaallo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkana nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram iyo weliba YouTube. Wali waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan qodob xiiso leh oo aanu la kulanay ninkii ciyay olole looga hortagayo in biyo xireen laga dhiso keymaha Borneo. Qadar yar oo nasashada dabadeed ayaad qodobkaasi iyo qodobo kale oo xiiso leh maqli doontaan. Wali waxaad daawanaysaan caawiye caalamka waniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Madaxweyne Donald Trump ayaa wajahaya su'aalo ku aadan xilka xayoobin kadib markii lagu eedeeyay inuu dowlad shisheeye weydiistay inay gacan ka siiso si uu dhaawac ugu geysto siyaasi la tartamaya. Labanada Britain ayaa shaqadooda dib ugu soo noqday kadib xukunkii taariikhiga ah ee shalay ee lagu sharci darrada lagu sheegay xakinta baarlamaanka. Waxaa adduunka ka jira gabaabsi dawada ka hortagta qaniyada maska. Sida ay sheegayso hay'adda caafimaadka ee adduunka ee WHO, ku dhawaad 120,000 oo qof ayaa u dhinta qaniyada maska sanadkiiba, iyadoo in kale oo qaar kale oo aad u fara badan ay lugaha ama gacmaha ku beelaan. Dawooyinka maska ee iminka jira maaha qaar awood badan leh. Waxaanu booqanay goob lagu baaro qaniyada maska oo laga furay dalka Kenya. Cabdiraxmaan Biraan Xaaji Daahir ayaa inoo haya. Kani waa Jeffrey oo isagu masaska la macaamila. Tanina waa maambadii cagaarayd. Waxaan doonayaa inuu halkan waabay ku shubo. Suunta halkan ku jirta ayaa hadaba waxay yihiin dareeraha loo isticmaalo sidii loo sameyn lahaa dawo isla markaas iyadu dabiibta waabayda qaniyada maska. So this particular venom mixture is from Seenisihanada ayaa waxa uu isticmaalayaan waabayda ka timaada masaska sumaysan ee Kenya sida ay ugu daween lahaayeen. Waxa kale oo rabaan inay ku horumariyaan iyadu dawo dad badan wuxuu tarta Afrikada ka hooseysa saxaraha.
Dawadan waa baydahay aanu iminka isticmaalo waxa badankeeda laga sameeyay masaska Hindiya. So they don't work as effective in our population here. La boqol kilometir meel u jirta Nairobi ayaa Mawinga Hospital waxa ku soo kabanaysa gabadha saddex jirka ah ee Carol oo iyada masqaniinay. Carol waxa la siiyay dawada waa bayda laakiin waxa u baahnayd afar koorso. Afarta koorsana waxa weyn qiimahoodu $200. Aabaheed waa wastaad marka ma garanayo sida waxaanu lacag u bixin doono. Dawadan waa bayda lagu daweeyo ayaa meel lagu xafiday ku taala dhaqtarka farmasiigiisa. Cilmi baarayaasha ka yimid Nairobi iyo Liverpool oo ka tirsan dalka Ingiriiska ayaa iyagu waxay kala shaqeeyeen shaqaalaha cusbitaalkan inay ogaadaan tirada inta qof ee laga daweeyo qaniyada maska. Waxa kale isku dayayaan in ay ogaadaan in dawadan waabaydu ay si fiican u shaqeynayso. Xog badan lagama hayo qaniyada maska iyo dadka laga daaweeyey waabiyada iyadoo dawo la siinayo, taasi oo inoo sheegi lahayd nooca lagu isticmaalayo meelo kala duwan oo caalamka ah. Waxayna taasi tahay sabab cad oo aan loo isticmaali karin dawo sharciyeysan, lamana mid aha xaaladaha kale ee caafimaadka. Haddaynu dib ugu soo noqonno, George iyo tiimkiisii cilmi baarayaasha ee Nairobi joogay waxay iyagu ka shaqaynayaan oo ay ku jiraan inay raadiyaan dawo fiican oo waabayda daweysa. Waxaa kaloo rabaan waxay iminkana tijaabinayaan bal sida lo'du ay uga falceliso marka lagu mudo waabay la isku daray oo daciif ah. Haddii shaqada halkan ka hayaan ay noqoto mid midhodhala, waxay noqon doontaa daaweyntii waabayda ee nooceeda ah, taasi oo iyadu noqonaysa mid ka ilaalin karta 12 nooc oo ka mid ah waabayda maska ee Afrika dhulka saxaara ka hooseysa iyo koonfurta Aasiya laga helo. Weli waxaa lagu jiraa waqti hore, laakiinse waxaa la rajaynayaa in dawadaasi in yarba loo baahnaan doono, taasi oo noqonaysa in dadkuna ay iibsan karayaan. Sida doontaba ahaatee, Jeffrey iyo Nick weli waxay ugaarsanayaan iyagu masas kale inay soo qabtaan oo ay keenaan xaruntooda cilmi baarista ee Nairobi. Waa hawl culayskeeda leh, laakiinse waxaa lagu rajoon yahay in la heli doono dawo fiican oo iyadu markaasi la tacaasha qaniyada maska, taasi oo dad badan ku badbaadin doonta caalamka daafihiisa. Dalka Hindiya, ka ganacsiga kareynta minka ama ilmagaleenka ayaa laga sameeyaa malaayiin dollar. Waalidiin aanan ubad dhali karin ayaa lacag siiya haweenka saboolka ah si ay ilmagaleenkooda u kareystaan. Laakiin hadda waddanka wuxuu ku socdaa dhabihii arrinkaas si buuxda loogu mamnuuc lahaa, isla markaana dambi laga dhigi lahaa kareynta ilmagaleenka. Farax Lamaane ayaa warbixinta inoo haya. Jyoti waa 23 jir ku sugan caasimadda Hindiya ee Delhi. Waxa ay leedahay uur 7 bilood ah. Waxay caloosha ku siddaa ilma ay dad kale u siddo, waxaana lagu kiriistay $70,000. Waxaan ku guursaday da'da 17 sano. Ninkaygu been ayuu iiga sheegay shaqadiisa. Shaqo ma aanu haysan, wuuna igaraaci jiray. Waan ka tagay oo halkan ayaan la imid labadayda caruurta ah. Waxaan go'aansaday inaan ilmagaleenkayga kireeyo sababtoo ah caruurtayda way yaryar yihiin, imana weydiinayaan su'aalo yaab leh. Rajkumari waxay ahayd hooyo ilmagaleenkeeda kiraysatay. Gabar ayay dhashay. Waxay hoteelkan u timaadaa baaritaan dhalmada ka hor, waxaana ay lacagta u adeegsanaysaa inay ilmaheeda dhabta ah ku quudiso. Maxaan kaloo sameeyaa? Ma waxaan iibiyaa kelideeda si aan lacag u helo? Shaqooyin ma jiraan? Dumar ahaan ma sahlana meel kale oo laga shaqeeyo? Laakiin mustaqbalku ma sahlana. Dowladda ayaa waxa ay rumaysan tahay in ganacsiga ilmagaleenka la kireeyaa uu yahay xadgudub lana mamnuuco, waxayna diyaarinaysaa qorshe kaasoo qof ehel ah uu ku qaadi karo ilmo qof kale xaalado adag. Tani waxa ay dhalisay inay ku kordhaan waalidiinta Hindiya ee mustaqbalka doonaya caruur. Hore waxaanu u heli jirnay qof ama 2 qof bishii oo raadinaya hooyo ilmagaleenka laga kireeyo, laakiin hadda dadka arrintaa doonaya ayaa kordhay ilaa 400%. Si aan u caawino kuwa doonaya, waxaanu eegaynaa mustaqbalka. Haddii qaanuunkan la meel mariyo, waxaa gebi ahaanba xirmi doona suuqa. Xeerka cusub ayaa goor horeba waxaa meel mariyey aqalka hoose ee baarlamaanka. Bilooyinka soo socdana waxaa la filayaa in aqalka sare uu ansixiyo, waxaana astaan ay u noqon doontaa masiirka ganacsiga ilmaha uurka la isugu qaado. Wahagaag warar iminkana soo gaaraya, madaxweynaha Israa'il iyo Benjamin Netanyahu oo hadda toos sir jaraa'id
uwada taagan ayaa waxa uu Netanyahu madaxweynaha ka codsanayaa in uu dowlad soo dhiso. Tani waxa ay ka dambeysay kadib isku day lagu dhexdhexaadinayay oo u dhexeeyay Netanyahu iyo Benny Gassi oo guul dareystay. Netanyahu waxa uu haystaa 28 maalmood oo uu dowlad ku soo dhiso, balse dad badan ayaa aaminsan in uusan ku guuleysan. Tani waa markii labaad ee Netanyahu isku day inuu dowlad dhiso. وهاجاك بلمركن هدي أنه يجنو ورك عيارها إعاوة. كوحدة توتنهام يا سلم فيلان هلاقي ربي وريج جسد هذا كابكا لي كابكا دلكن إنجليز كدي مركي أي جول درو كسوغرتي كوحدة هريال كهير كلابات كعيارة كولتشستر عيارتها يا كودا ما تقول الآن لكن كولتشستر رأها كوحدة وهو زي سترتن كايا كقولي ستة أفر إيه سدح جول كلادة لين عكلنا كوحها مان سيتي أرسنال يا لستر يا إيه جول جاري. Lionel Messi dhaawac ayaa ka soo gaaray kulankiisii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkan. Xidigan oo iminka loo caleemay saaray ciyaaryahanka sanadka ee FIFA ayaa Antonio Griezmann u salaxay goolkii furitaanka kulanka La Liga ee la ciyaareen Villarreal. Laakiin ciyaarta ayaa laga saaray qaybtii hore markii uu dhaawac soo gaaray. Waxa uu dhawaan ka soo kabtay dhaawac kubka ka soo gaaray kaasoo ka hor istaagay in uu kulamadii isdiyaarinta safto. Barcelona ayaa ku adkaatay 2-1. Garoonka Wembley ee London ayaa marti gelin doona ciyaarta kama dambeysta horyaalka Europe ee 2023. Xiriirka kubadda cagta Europe ayaa shaaca ka qaaday in ciyaartaasi lagu ciyaari doono garoonkan oo markaasi qarni jirsan doona. Garoonkan oo magaciisa horey loo oran jiray Empire Stadium ayaa la furay bishii Abriil sanadkii 1923. St. Petersburg ee Ruushka ayaa 2021 marti gelin doonta magaalada Munich ee dalka Jarmalkana waxa lagu qaban doonaa ciyaaraha kama dambeysta ee 2022. Wahagaag nin horkacayay oo lala guul dareystay oo lagu joojiyay biixireen weyn oo laga dhisi lahaa keyma roobaadka Borneo ayaa la siiyay abaalmarinta ugu sarreysa ee deegaanka ee la bixiyo. Peter Klang oo 16 jir ah ayay ku qaadatay 5 sano olole dhulka gobolka Sarawak ee Malaysia iyo dunida oo dhan. 5 sano kadib dawladdu waxa ay joojisay mashruucan, ninkana waxa uu helay abaalmarintan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka waramay. The environment is a creation that is given to us. Deegaanku wax Ilaahay ina siiyay. Ilaalo ayaynu ka nahay haddeenu maanta iska burburino waxaan u dhan dhammaan quruxda iyo wax walba oo hadda aynu haysanaa way dhammaanayaan. Halkani waa Borneo. Waa mid ka mid ah jasiiradaha ay ka jiraan nolol badan. Wabiyada waa qaybta ugu muhiimsan deegaanka. Waxaan xusuustaa markaan ciyaalka ahaa inay ahayd qaybta ugu fiican tuulada ee aanu ku ciyaari jiray dabaal iyo kalluumaysi. Xiise ayuu lahaa kalluumaysigu, aad ayay u fududtahay in kalluun halkan laga dabto. Balse mas-uuliyiinta gobolka Sarawak ee Malaysia waxa ay doonayaan in dhulka kaynta ay ka dhisaan dhowr biyo xireen oo koronto laga dhaliyo. Laba iyo toban biyo xireen ayay isku dayayaan inay dhisaan. Waa sidii ay koronto ku filan u heli lahaayeen warshado waaweyn ayay rabaan, kuwaasi oo soo jeediyay qorshaha weyn ee lagu yeedho tamarta damiciga ah ee Sarawak. Biyaxireenka Bakun waxaa la dhameeyey 2010-kii, balse waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 700 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana ku barakacay kumanaan ruux. Markii ay bilaabatay shaqada biyaxireen kale ee Baram, Bita Kalang waxa uu bilaabay olole uu kaga horjeedo oo 5 sano socday. Haddii aad dhisayso biyaxireen, gaar ahaan dhulka kuleylaha, tani waxay abuureysaa gaas badan oo sida curyaha silfarka oo kale ah. Dhabtii waxay ka xun tahay warshadaha dhuxusha iyo macdanta. Kuwa ka horjeeda waxay sheegayaan in balliyadu ay wasaqoobayaan iyadoo geedaha burburayna ay sii daynayaan gaas waxyeello leh. Ololaha Bita iyo isbeddelka maamulka xukuumadda gobolka Sarawak ayaa horseeday in la joojiyo biyaxireenka Baram. Hadda waxa uu ku guulaystay abaalmarinta ururka Seekoloji ee ilaalinta deegaanka. Haddaba Bita muxuu u sheegi karaa inta kale ee isku dayaysa inay deegaanka badbaadiyaan? Taladaydu waa inaad marka hore dhulka ka shaqaysaa oo aad heshaa dad kugu filan oo kugu taageera. Oo taageera waxa saxda ah ayaad samaynayso, waxaad leedahay awood aad wax ku beddelayso. Xusna wararka ugu dambeeya BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali.
inta ayaan ku soo afmeeray barnaamijka caawa iyo caalamka aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo saxaabta London. Nabadgelyo.